qaar ka mid a waalidiinta caruurta oo tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa saaka ka dhigay bannaanbax ay ku dalbanayaan in caruurtooda dalka dib loogu soo celiyo. Waalidiinta oo wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigo ay ku dalbanayaan dowladdu meel ku sheegto amaba ay dal ku soo celiso. Qaar ka mid a waalidiinta ayaa sheegay in ilmo ay ka maqan yihiin markii horen uga sheegay in dalka Qatar la geynayay balse la geeyay dalka Eritrea, ilaa haddana aysan ka warqabin inaad nool yihiin iyo in kale. Haddaba waalidiintii bannaanbaxa dhigay ayaa hadalladoodii sidaani ahaa: annagu meel loo geenayo ma ogeyn, laakiin maanta waxaa naloo sheegay in dalka Eritrea laga kaxay Ethiopia ay ka dagaalamayaan oo Eritrea ay la dagaalamayaan. Mudane madaxweyne, wixii dhinteyna waa dhinteen oo waxaan ka rabnaa maydkoodii intii noolna. Waxaan ka rabnaa inaa ubadkayagi noo keenti annaga. Waxaan kaa codsanaynaa annagu mudane madaxweyne, ubadkayaga kuulamaan eeshiinin oo kuulamaan saaxiibin inaad dal shisheeye aad kula saaxiibtid. Mudane madaxweyne, kaama yeelayo kaamana akhrisanayo inaad tidhaahdid Kenya waa saaxiibadeen, Kenya waa cadowgeenna, Ethiopiana waa saaxiibadeen. Mudane madaxweyne, haddii ciyaalkayga ama waalkay uu cid u hiilinayo, waxa uu u hiilinayaa oo aan raalli kaga ahay, oo hooyo raalli kaga tahay, oo aabba raalli kaga yahay Falastiin. Waayo Falastiin waa dal Islaama, waa dad kuga boo sheegtay. Mudane madaxweyne, caddayntuba ku hoobtaan annagaaba kugu sii ducayn lahayn. Dhowaan ayaa warbixin ay soo saartay qaramada midoobe lagu sheegay in ay ogaatay in ciidamo Soomaaliyeed tababar u jooga dalka Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigreda ee dalka Ethiopia. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel.
بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يهومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال أذيق عصري جاه إيه دهب أذيقو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحال أذيق إيه دهب لعقو قدري كتا أكاون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد دقدقاقة أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيق عصري جاه 4G أو حواريهيسو آدو سرعي يكون استعمال ميلكستا إيه مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal sim card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group